السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله شرفت بضم فرحد بانيني رجينا يا ينول الوناكسن وحل يلي صدح مقعاقة أي يزوليان وأي دلان وأي بابيان وأي ماشا كسارا صدح لاس مقعاقة دلان أما مقعاقة بابيا إنا ينكد حذرنو ولكن يجب ان يكون هناك مهمة بشان ان يكون هناك العبر في عن يكون كرياتيفيتي في عن لأما يكون هناك افضل ان يكون هناك افضل ان يكون هناك افضل ان يكون ان يكون هناك افضل ان ان علمي جاهي الكوة أقوان توة قرادك إيو قراشادة في عانوة مركز تاتك النوع عاسي واتاتك اللو اللابتوم الريفيرسيك اللغة سمايستو الدبلوغو النقضو الوحلوي ديو هادبا صدح دان أي إنو شاء الله بلدوني ناين إنو يغنو صدح دان وحي كليهين بيلان باهي بادن إيو بيردوة صدح داس magacaaga way baabiyaan waanay ku duleeyaan waxaana ka dhigan qof la xusi waayo ama qof magac yeelan waaya ama qof karaamo yeelan waaya ama qof xataa ay magac ka hari waayo magacaaga markad nooshahayna lama soo qaadayo marka adduunka aad ka tagtana lama sii hadal hayn doono waa hadii saddexdan aad ku dhacdo baylan hadii aad guri yeelan waydo waa hadii aad guursan waydo guurku waxa uu sababaa magacaagu inuu sii jiro ama magacaagu marka dambe in la sii hadal hayo oo magacaagu ama marka tafiir ay ka hadho magacaagi markasta aad tirsiintaad iyo magacaaga waa lagu magac dhabi doonaa adigu adduunka ka tagay oo ka xijaabtay baahi badanina waxay kugu samaysaa magacaagu inuu gaabto adduunka intaad ku dulnooshay qofku hadal haynayaa ma jiro qof cayda oo saboola oo waxba haysan qof hadal haynaya ma jiro hadii baahidaadu ay badato ama xadaadigoo wax haystaba aad ahaato qof hadana markasta baahan oo aanu iimaankiisu dharginayn oo aanu markaa ahayn qof buuxsamaya oo dayro badan oo baahi badan haddaad noqoto taasina waxay ahaanaysaa mid magacaaga yareysa ama baabisa ta ugu dambaysa waa beeridwa inaad tabcan weydo inaad beertaada beeran weydo tacab la'aantu qofka waxay dhigtaa magaciisa inay baabiiso oo magaciisa ay disho saddexdaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.